بسم الله الرحمن الرحيم عاشق وحان كبر ان كوشنت رول كوشنت واي سو قيبن غورتا انو سو قيبنه لبا فكشن وان رادين ان دريفيتيف كود سيد تسال اهان لبا ده هدير قيبتا سري 1 بلاس 3 اكس وا فكشن كاري وا اف تاغن جي نو واحد متلسا فكشن كدنبي وا اكس 2 بلاس 1 وا هوسيها غورتا ماركا لبا فكشن سو قابكا لا سو قيبيو كوشنت رول بان اكسن كوشنت رول وحاي كل لهي ماركا غورتا ارت دريفيتيف كود ان رايسو function ka hore oo kan kora ah koreyaha ah xig waxa ku dhufataa function ka dambe oo cdc aw soo qaadatay kadib waxaanu ka jareyna function ka hore oo cdc loo soo qaatay oo lagu dhuftey function ki dambe oo hooseeyaha ah oo la xigay qaybta hoosana waxaan sameeyna oo isku wargareynna kaliye aan ku celinno mar labaad waxaan sameeyna marka hore function ka hore xig waxa ku dhufataa ka dambe cdc ah waxa ka jareysa marka function ka hore sidiisa u soo qaad oo waxa ku dhufataa ka dambe oo ah xigtay inta aan sameeyna marka dheer waxaan sameeyna 1 plus 3x baan u xignay marka hore waxaan ku dhufanay qaybti hoose oo sideedii ah waxaanu ka jarnay tan hore oo sideedii ah oo waxaan ku dhufanay marka tan dambe oo la xigay marka horena tan hore xigayna marka dambena tan dambe aan xigayna waan kala jareyna qaybta hoosana waxaan sameeyna wal square gareeyay kaliya qaybta sare waxaan nooga baahantahay inaan ka shaqeyno wixii xigida baan xigeynaa tan hore aadna xigno 1 plus 3x 1 waa constant constant hadii la xigo waa 0 way 3x sadarto inaan xigto 3 waxa soo baxay sidaa marka qaybtan waxa noqonaysa goorta la xigo 3 kaliya qaybta dambana sida uu soo qaad waxaanu ka jareynaa qaybta 1 plus 3x waa sidii way kaliya waxaanu xigi doonaa x square 1 ka kan wuxuu noqon doonaa 0 x square aad xigto waa 2x way kadib ku dhufato 3 aad ku dhufato x square waxa noqonaysa 3x square 1 ka hada 3 ku dhufatana waa 3 waa 2x waxa ku dhufata inta bracket ka ah 2x hada 1 ku dhufato waa 2x way okay 3x baan waxa ku dhufanana hadana 2x waxa noqonaysa 6x square x waa isku dhacay 2 iyo 3 waa isku dhaceen marka kadib waxaan sameeynaa inta bracket ka ku jirta dambe baan negative ka ku dhufanana waxa noqonaysa marka negative 2x minus 6x square waxaan sameeyna wixii like time isaa aan isku dareyna ama kala jareyna waxa isku mid ah aan aragnaa waa 3x square iyo 6x square way kala jarmayaan marka kala jar waxa noqonaysa negative 6x square inta kala sidii loo soo qaatay oo the main derivative key function kan la siiyay waa inta hoose way jawaabta inaan helnaa waxa ino suurta galiyay goorta aan adeegsanay quotient rule marka quotient rule waxa adeegsanayna goorta laba function la isku qaybiyo هذا وبالله التوفيق.